فاد ياسين حاج داهر قاسمي هوره هي ادنا بسوغيدي سردون كقران كصوماليه دنسا يا مركي سوغوري سي سي لياب لو وخه غادلي كيس كي غران تحليل فارح ولخي 20 كي بشي جون سنه 2022 كي لوايي لانا شيغي اني شرقوشه هي ادي اي كتر سنه دي قاسمه وكا اها فاد ياسين وحم مسؤوليه كيس كي غران تحليل يشرقول كي ددوشو وسارين مسؤولين كتر سنه دولته فدرالك صوماليا يكو واحد حلال عصوب ومغعابي مدحوينه جمهوريه الصوماليه مدان حسن شيخ محمود محمد حسين روبل رئيس الوزراء الصومالية أقاسمها نسمها صلاد وسير كحجانك ورفافينتا العدالة يحبنك لا يوشاقي إن بلو إلا دماذا يفليان شرقول كيكران تهليل فهد ياسين أو مركي سوغور يسور باينتا الله اللي فهد ياسين أيام مرو شرح يكيس كان وحوشاقي إن إكران مرنبا إيسان صوت الشقينين إنتو هقامين يهي أدم مغابراتك بلسا قوندو أولي يهي يدى يهل كيدو قرابيهين بشي تون لابكم كوبيا لباتنكا يوفاز شاقي إن إكران تهليل شقاي كدو نطيع حافيز كريس الوسارة محمد حسين روبلي وسير كحيانك ورفافين تال عدالان وو شاقي إن شقال لغسينا يا حافيز كوسير كوبادي الدالكا لحي لباتنكي تون لابكم كوبيا لباتنكا يوفاز شاقي إن قاري وليه مها السلاد أغاسي مها نساو حيلي غاسي أح اللي بانك ترسان بارلما كفدرالك صوماليا لوغس وقادي قوري قيدا إكران تهليل iyada oo jeedadu ay ahayd in shaqada ay qabanayso lagu wareejiyo balse la geeyay xaafada Daarusalaam ee duuladka magaalada Muqdisho kadib waxa uu xusay in loo qaaday gobolka Shabeelada Hoose loona gacan galiyay in lagu magacaabo mahad karato ay ka mid ah mas'uuliyiinta al shabaab lagu dilay agaasimi hore ee December uu sharaxay arintan iyo habka loo dilay ama baa loo shirqoolay ekraan tahliil waxa uu yiri sidii wax u dhaceen tafaasiisheeda inteeda badal ma raba hadii aan galo laakiin intan ku sheegi karo waxa waaye gabadhaas gaariga lagu gaaray lagu qaaday nin la yiraahdo xildhibaana oo la yiraahdo mahad salaad oo hadar feelkiisa marka la aan furayno ama su'aalo kale ku furayno baa lala kulansiiyay asaga gaari ku qaaday gaarigii baa laga qaaday waxaa la geeyay Dar es Salaam xaafad la yiraahdo xamar ku taala oo dadka magaalada ugu ladan ay degan yihiin gurigaas laga qaaday waxaa la marsiiyay Shabeelada Hoose meel jilib u dhow baa la geeyay halkaasana lagu dilay nin la yiraahdo mahad karatay waa madaxda shabaab ka mid ah aan operation ka fuliyay oo ay xiriir dhow leeyihiin maasalad ra'iisul wasaaruhuna aware buu ahaa oo ka warqabay dhibaatadaas in loo geysanayeen oo ka warqabay aakhiro ay adoon qofka gabadhaas la weydiinayo waa ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble farsamada lagu fuliyeena al cadaala iska laha gacanta fuliseena maasalad waay cid dishayna waa shabaab dena akala fahad yasiin haaji daahir agaasimi hore ay adna basugida sirdoonka qaranka soomaaliyeeda nisa wuxuu sheegay in markii xogtan u rabay in uu horkeeno golaha abniga qaranka lagu xanibay dalka Djibouti loona diiday in uu soo galo Soomaaliya sababta xanibaadiisa ayuu sheegayna ahayd in lagu hor istaago in xaqiiqada dhabta ah ee kiiskan uu banaanka keeno kadib waxa uu sheegay in la diiday in uu qabsoomo shirka abniga qaranka oo ra'iisul wasaar Maxamed Xuseen Roble uu diiday in uu ka soo qayb galo Hadi Yasiin ayaa xaqiiqeen oo la kulmay hooyo Aamina Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Allah uu naxariistay Igraan Tahliil waxaana uu Xuseen la wadaagay in il ay uga baxday baaritaanka kiiska gabadheeda ayna ka warsugto laakiin la siyaasadeeyay kiiska Igraan Tahliil oo idaacadaha la horkeenay hooyada dhashay gabadhan dhammaan jaranjirooyinka shirqoolkan ayuu Fahad Yasiin sheegay in laba ujeedo laga lahaa tan koobaad waa in loogu adeego dawladda shisheeye oo ujeedadoodu ay tahay macaabinta hay'adaha dawladda tan labaadna waa in lagu sumcad xumeeyay hay'adda nabadsugida oo dhaaftay tayahan hay'adaha dalalka dariska sida hadalku u dhigay agaasimi hore nisa Fahad Yasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in diyaar u yahay in hadii maxkamad looga yeero uu cadeeyo dilka gabadhan uuna ku cadeeyo ra'iisul wasaar Roble mahad salaad iyo cadaala sidoo kale wuxuu sheegay in jiraan shirqoolo badan oo ay wada maleegeen saddexda nin oo ka mid yahay afduubkii professor Cabdi Wahaab Sheikh Cabdi Samad loogu geystay dalka Kenya oo uu Xuseen Ra'iisul Wasaar Maxamed Xuseen Roble uu qarashaad badan ku bixiyay Fahad Yasiin waxa wax laga weydiyay sababta uu uga aamusay in xogtan xasaasiga ah uu la wadaago bulshada Soomaaliyeed waxana uu ku gaabsaday in ay ahayd xog sirdoon oo leh meel sharciyan loo maro sidoo kale Fahad Yasiin waxa la hor dhigay sababta uu u diiday Ra'iisul Wasaar Maxamed Xuseen Roble inuu la wadaago xogtan iyo waxa uu ka ogyahay kiiska dilka ha Igraan Tahliil waxana uu ku jawaabay because sidebaan xogta u siiya qofka dambiga sameeyay sidebaan asagu u address gareeyaa oo warbixin ugu gudbiya haduu asagii qayb ka yahay ma ninkii xukumeeyay iyo ninkii dambiga galay baan isku mid ka dhigaa inaan marka maalintaas dalbaday meel aan ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ahayn inaan xogta siiyo
waxay ku tusaysaa xogta aan hayay sensitivity-geeda iyo jihada aan rabay inaan u jeeyo. Haddii aan ogaan lahaa oo ay ahaan lahayd inuu beri ka yahay qofka ugu horreeyan siin lahaa buu ahaan lahaa. Dhinaca kale, agaasimo hore hay-adda muqaabaraadka Soomaaliya wuxuu sheegay in kiiska Ikraan tahliil naftiisa khatar loo geliyey oo lagu sharqalay dalka Jabuuti. Fahad Yaasiin waxa uu wax la yaab leh ku tilmaamay in dowladda Soomaaliyeed ay cadaawad intaasi la'eg u qaado mas-uul Soomaaliyeed amaba ay ku kacdo ficil noocaasi, isagoo sheegay in Jabuuti naftiisu halis ay ku gashay. Waxa uu sheegay Fahad Yaasiin in uu ku badbaaday warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne farmaajo uu ku sheegay in haddii abnigiisa waxay gaaraan ay qaadayso mas-uuliyadda dowladda Jabuuti, balse qorshuhu ahaa in la qaarijiyo warqaddaasina ay gaartay madaxda dalka Jabuuti, sidaasina uu ku badbaaday. Taliyaha booliiska dalka Jabuuti ayuu sheegay in mas-uul uu ka ahaa fulinta shirqoolkan. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo shaqsiyaad uu ka mid yahay Mahad Salaad ayuu ku eedeeyey in ay ka dambeeyaan arrintaasi. Si kastaba, waraysigan Fahad Yaasiin ayaa wajhi cusub u yaalay kiiska Ikraan tahliil oo markii hore eedeynteedu ay dul saarnayd agaasimihii hore hay-adda sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Nisa Fahad Yaasiin, Cabdullaahi Kulanajiis iyo Yaasiin Ferey oo ahaa xilligaasi agaasimihii Nisa ee gobolka Banaadir, waxaana xubnaha saddexda ah dul hoganayay eedeymo xoogan oo ku aadan kiiska gabadhan. Xogta uu bannaanka keenay hadda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sa'a mid si weyn uga argagixisay bulshada Soomaaliyeed oo xogtan ay tahay mid lama filaan ku noqotay. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Mahad Salaad labaduba waxay ahaayeen shaqsiyaadkii duulaanka ugu xoogan ugu jiray in cadaalad loo helo kiiska Ikraan tahliil, had iyo jeerna sheegayay inay u taagan yihiin kiiskan in wax laga qabto. Waxaase Fahad uu sheegay in shirqoolkeeda ay ka dambeeyaan. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu tilmaamay inuu ku dhawaaday in uu soo ogaado cidda kiiskan ka dambeysay amaba uu hayo xogteeda, isla markaasina qatar naftiisu ay u gashay sababahaasina uga gaabsaday. waxaase Fahad uu ku doodayaa in haddii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble xogta dilka gabadhan u og yahay, aysan jirin sabab uga gamban karo ayna ahayd inuu bulshada hor keeno amaba tilaabo uu ka qaaday cidda ka dambeysay, maadaama isagu ahaa mas-uulka ugu sarreeya dalka, balse sababtu ay tahay in isagu dilkaasi uu ka dambeeyey. Weli arrintan kama aysan jawaabin madaxda eedeyntan loo soo jeediyey. waxaana waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya Fahad Yaasiin uu ku soo hadal qaaday dhibaatooyin kale oo dalka ay ka geysteen xubno uu ka mid yahay Mahad Salaad. waxa arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo hadda taliyaha hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhiibay Mahad Salaad oo ah mid ka mid a shaqsiyaadka eedeyntan culus ee uu soo jeediyey Fahad Yaasiin ay dul saaran tahay. Fahad wuxuu u bareeray kuna celceliyey in haddii arrintan caddayn loo baahdo miiska uu soo saari doono xogta bannaanka hadda uu keeneyna 110 aysan ka ahayn caddaymaha uu hayo dilka Ikraan tahliil faarax oo ay heesar gaalaad ka tirsan hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA.